بسم الله الرحمن الرحيم كسود وهذا جني كني كفايد وانا عشر كمان كم قادم نحوية دي في لو تري جي امريكان كا اول افري مركز كان كوا سيد كوي ليسيد مركز والويب سايت كان صح دا واحد كوي ليسا واحد كوكريسا كوكولها دي في لو تري بيت كوكريسا كوالتيار وساسا كوكريسا لو تري مركز وحبوص ودي كي يقاي كا وصر ري ايات كليك رانيسا كان ساسا وفريسا كا كويت بس وفريسا kan labaad noo xweeyeen isna information ku kusinayo 40 dheerad oo fureysa waxa jira mid kale oo isagu saxay oo ku khaldan kaas la yiraahdo dv lottery ka la yiraahdo ayaa isagu aan ahayn dv ga saxda oo lacag buu weydiinay kana waa free kan dv lottery ga soo free marka kan kale waa ka saxda wuxuu ku soo dhigayaa sidaas waxa ku qoran dv program.state.gov government iyo ku qoran electronic diversity fees program iyo welcome bumar walba ku soo qoray waxaan ku siinayaa labada instruction instruction koowaad waa akhrisid pdf kan ka akhri doonaa iyo footada oo shuruudaha sawirka looga baahan yahay aan ku baranno casharka kale ku xiga kan kaagu dambeyn wax ku baranno sida loo xiyo 13 oo ku soo diyaar gareeyay marka wuxuu ku weeyaan ku fiican iyo waa ka sax welcome iyo wax lacag ku weydiinayo waa free hadii lacag ku weydiiyo xubin kaasu waa fake hadii lacag ku weydiiyo marka kan kalaana wax weeyaan information ku soo hoosimada oo wax weeyaan marka aad step kan maraysid oo dhinaca aad ku guuleysatid step ku wad sida loo xareysto submitting of interview weeyaan oo kan waa la mid travel.state.government kaas weeyaan kaasna waa sax step ku wad marka waad xareynaysa waa kan imi kala marayo kalabaadna xubiyaan marka bluso select garayo ayaad application kalabaad buuxinaysa ka saddexaad marka had select ki aad haatid baad warbixintii qoraysa ka kalana walu confirm garayna qualification kaaga inaad waxaan inaad si sax ah dorteen bal lagu aqbalay ayaa lagu eeganiya saas sidda tobanka wuxuu marayaa saas uu soconayaa tobanka talabaad maraysa ilaa maalinta ugu dambeysa aad ka tagtid mareykanka waa qofkii ku guuleystay qofkii ku hela waa qofka ku guuleystay ayaa information kaas oo dhan maraya imika talaabada koowaad baan marayna oo aan wa marayna video ka diyaar karayna waxa iska ilaalin sa website ka kale ee ku qoran tahay dv lottery ama dv 23 online application form kaasu dvlottery.com kale ta ku qoran waa kaas waa ay wax weeyaan lacag bala bixinaya marka baqti nasiib baad helaysaa sida baqti nasiib aanu kala bixinayo waxaad leysaa waa way kasta marka wax isleysa uu ka duwan yahay qaabkiisa wuxuu ku soo qorayaa application dv 23 basic data marka hore buuxiyo koornaya ka bacdina family data buuxiyo koornaya ka bacdina marka dambana wuxuu bixinayaa taariifka ama cashuurta ama waxyaabaha sida lacagta uu bixinayo sidoo kale gali koornaya ama lacagta uu bixinayo ka bacdina payment uu ka rabaa lacagtii aad ku gashay oo uu ku galaysid buu koraya lacagta soo xasan qaniima marka dad weeshidii hadad weeydid baa marka kaas aska yiraahdo sayo qorantay dv lottery waxba ma gelinaysid kaas adiga oo khasaaraysa lacag buu diinayaan marka kaas oo iska soo xireyna kaasna waa soo xireyna oo isagii oo kaas aad ku qoranaysa dv lottery official dv lottery green card program bulay kaas marka aad iska diinaysid marka saxda ah waa kan kii saxda marka aad joogtid waxa hoos soo dhigaysa qaybta ku qorantay entry instruction kaas ayaad kali gareysa qaybta marka aad kali gareysid waxa ku furaya qaybti imika tarafal state government information gizyo dhan la maray ee ku furay halka warbixinada laga helo dhamaan warbixinada soo dhan ma isna ku leh hoos waxa soo soconaysa halka ku qoran dv 23 program instruction gas ay hadda ku klikreenaysa wuxuu ku siinaya pdf muqaalka oo ku soo gelinaya kaasina akhriina marka okay waxa soo siinaysa oo ka dhawr garaysmay okay kala siinaysa marka soo furtid wuxuu ku siinaya in furbixin shuruudaha iyo waxyaabaha dhawaa instruction kan internet haba xareynba oo bil marka hore aanu haba xareynba waxa aad akhrisanaysaa instructionada aad akhriyaysaa marka instruction of dv laba requirement uu leeyahay requirement iyo koowaad waxa weeye inaad wadanka uu la aqbalsay uu ogol yahay uu eligible to enter ah in uu ogol yahay aad ku jirtid wadamadan ogol yahay in aad ku jirtid weeyaan marka kuwaas oo requirement iyo koowaad oo eligibility ka noqday in lagu ogol yahay in aad gashid talabaadna waxa weeyaan inuu applicant kaagu uu leeyahay waxbarasho requirement labaad laga rabo inuu education ki uu leeyahay ugu yaraan dugsi sare ama laba sano experience oo shaqo
waxaanu leeyahay at last the high school education hore ku faalan the definite successful completing of 12 years of labiyo sano waxaanu xusuus baranay oo dugsi saraad ku dhameeyay ama waxaanu 2 years of experience ya so shanti sano ugu dambeysay gudahood uu shaqeynayay labada arbitii ayaa laga rabaa markaad galaysay kan gibigiisa waxa ku soo dhigaya muqaal ku sii halka aad ka dhawr garisanaysaa akhir sanada hadii kale halka aad ka dhawr garisanaysaa marka programku wuxuu bilaabmay oo la bilaabay bishan October 6-deedii uu bilaabmay October 6-deedii 2019 wuxuuna xidhmanayaa November bisha 9-da dambe 9-kii wuxuu xidhmanayaa bil buu mukhaasada bil weyn bishaas uu xidhmanayaa bishaas ayaad bixinaysaa hadii Ilaahay ku qoray ku guuleysatidna waa lagu qaaday oo tagaysaa America dad fara badan oo dhalinyaro fara badan oo ku tagtay oo arkay complete information kiisi wuxuu yahay marka saas warbixinada iyo dhamaadka akhriyaysa inta soo dhaadaan oo akhrisan sabab English dad fahmis intan kala noo xuyeen waxyaabo lagaga baahan yahay marka aad bixinaysid waxa weyn name kaaga inaad magac haysatid name and last family name waan bixinnaa 10 ka 3 baan bixinnaa kan warbixinada weyn waa inaad magacaaga sida first name kaaga iyo middle name kaaga iyo last name kaaga last name ka lagu soo horaysiinayo ka badna middle name ka first name ka lagu xigsiinayaa magacaa ugu dambeeyay ugu gudub horeysinaysa kaagaad ku xigsinaysa kaabaabaad ugu dambeeyaysa kabacdina wixiiad lab iyo dad digtay ayad gelinaysa halkana gender male ayad ku bixinaysa dhaw deedkii wixiiyaba lagaga baahan yahay kaaga ku tusay ka shuruudiyo dhan kaaga baahan yahay deedkii dhalatayno aad gelinaysa meeshaas ku dhalatayno aad gelinaysa aad gelinaysa wadankaad u dhalatayno aad gelinaysa information kiisa countrygaagu hadduu eligible yahay DP program kara waad gelinaysa un badal google inaad buuxisidba wadanka ayaan ku jiray passport number-kaad gelinaysa hadduu inaad passport haysataa passport number-kaad gelinaysa xiligu soo xiligaad qaadatay iyo xiligu dhacayo ayaad gelinaysa sagna waxa kale gelinaysa fotada soo iyadana shuruudo ku xidhan tahay ayaad gelinaysa fotada si aad bay muhiim tahay 10 ka labadan ku soo qaadanay sida fotada seeskeega iyo xabarka loo baahan yahay waxyaabaha soo dhan fotona waa lagaga baahan markaas inaad soo gashid qura oo fiisa ama DV lotariya qur lagu tala galay xabir gaar ah 600 information kaga address kaga laga helay adgelinaysa magaalada wixii oo dhan baad wada gelinaysa country where you live had ku nooshay magaalada wadankaaga meel kaad passportkiisa haysatid maxaa mid kale ku nooshay kii aad ku nooleed baad kan gelinaysaa nambarkaad mid ka haysatid inaad gelinaysa waa optional waana iska diin kartaa emailkana aad gelinaysaa emailkana lagu guuso sheegmaayo oo lagu warmaayo waad selector baad tahay oo ku guuleysatay laakiin haddii marka aad selector noqotid lagu doorto safaarada waad xiriirisaa ba information kugu soo diraysa kan kalena marka waxa weyn waxbarashadina waa inaad asaa dugsiga hoose ugu horeysay primary school kaas only gaasa ugu sareeya dugsiga sare waa inaad degaa sare dhigata ilaa master jaamacada ama doctorate inaad heer gelis waxbarashada bixisa xaaladaadana waad gelinaysaa hadii aad haastahay iyo hadii haastahay in caruurtaada oo dhan iyo gabadhaada wax ugu dhimadkooda qorisa sawirantooda soo wada gelinaysaa aad ka wada qaadaysaa waxaa qof qof baa uga qaadaya wax walba saasad u sameynaysaa wixii su'aalo aad wadaana frequent ask questions baa jira dadka su'aalo fara badan dadku weydiiyeen xagga ugu dambeysa ma noqonaya waxa kale oo gelinaysaa number of children inta caruur aad dhasheen baad gelinaysaa mid walba sawirkiisa wixii soo dhimay wada gelinaysaa inta guursatay inta guursan gabiga ku dhabo wada gelinaysaa su'aalahaas frequent ask questions kaas waxa weeye kuwa ugu badan la isweydiiyay iyaga la isweydiiyay ka jawaabeen marka waad akhrisanaysaa xagga ugu dambeysa ugu jirta waa copy la utan page imika nigu state page ma akhrina state page ma dul marina marka copy la utan page waa digital photo image ka wanaagsa taso digital ama kaaga hore aad soo scan gareysatay shuruudu isna leeyahay oo sawirku shuruudiisu waa inuu color yeeshaa waa inuu focus oo toos u eegaysaa kamarada waa inuu cabirkiisu yahay one by one 3.5 by inch ga ama 22 kuwa photoshop ka garanaya cabirkiisa 600 marka la isku bedelo percentage ka iyo adiga sheegu sheegaysa oo ku bedelaya kugu sata garanaya waa inaad 6 bilood ugu dambeeyay aad sawirka soo gashay 6 bilood gudahood soo gashay hadana soo gelin waa inaad ku soo gashay waa inaad sanadkii horena ku xareynin oo mid cusub oo inuu noqdo dadkii sanadkii hore haysatid waa inaad ولا ما أقوله أنا من السودان كشنا
waana toos u eegtaa ishaada ay toos u kamarada u haysaa. Waanan midow lahayn, waa inaanad waxba xidhnayn, waa inaanad dharkaagu aad xiranaysaa dailigaaga beeristkaaga caadiga ay iska yahay, waa inaanu uniform ahayn dhar uniformna, waa inaanad xidhnayn koofiyad, waa inaanad hairphone madax ku xidhnayn, waa inaanad muraayad xidhnayn, eyeglass wax elektroniya oo aad xidhanta marka sawirka lagaa qaadayo waa inaanad jirin. Wejiga kumid banaynaya dumarkuna mid kaliyata, madaxuga caadi dumarka. Sawirkiina 200 KB waa inaan ka badnaan ka yaraada, waa inuu GBG waa inay 600 BSL waa inuu noqdaa, raashigu iskureekiisu waa inuu 2 noqdaa, STBE-gu walba inuu noqdaa 600 BSL indemnation iskiisu waa inuu noqdaa, markaasuu sax noqonayo. Lixdaa intaa kugu buuxiyo, iska chekareynaysaa intaanad xareyninaad intaas 600 BSL yahay. Casharka dambeysa sawirka sida fotooyinka fotada loo chekareynayo waxaasoo dhan ku baran doonaa, cabirkaasoo dhan isku wada chekareysaa GBG-ga. Waa inuu 2x2 inch yahay, fiberku waxay marka iskaanka lagu soo qaado marka lagu yahay. Haddii foto hore aad iskaan gelisay aad haysatay, waa inuu 2x2 inch 15x15mm noqdaa iyo 12x12mm noqdaa. Waa marka iskaanka yahay ood sawir hore aad iskaan gelisay, laakiin haba sawir aad kasoo gashid wax ka fiican. Caruurta kuwa laga qaaday waa inaanad gacanta ku qaban caruurta, anadadiga oo dhabta ku haya caruurtii soo gelin, waa inaad gacanta geliyaan ba masaasadada siinayaanad sawirka soo qaadan. Caruurta waa inaad madax iyadoo caadiya oo taagan iyo ay soo galaan. Kuwana waa frequent ask questions, su'aalaha badan ku weydiiyo, su'aalaha walba jawaabteeda kugu qoray. What do you determine native or chargeability? Walaxila badan native-ku waxa weeye ku yiri waa waddankaad u dhalatay, halka chargeability-na tahay waddanka aad kaad u dhalatay maadkaad ku nooshahay imika weeyaan. Born under the brief sections aad markii hore ku nooleed. Saasoo dhamaad wada akhrisanaysaa dhammaan, wuxuu dhan waqti uma hayaanu canad still of life I was born in qualify kota ma xarayn karaa haddii aanan u dhalan waddanka aan loo ogolayn shuruudii buguse. Labada xaalood baa ku noqonaysaa inaad xareysid weli bugu leeyahay free reference board, waa inaan gabadhaadu waddan illegal loogelyahay ay joogtaa ama ninkaagu joogaa waddan loogelyahay markaasaad xareynaysaa markaad waddanka aanad loo ogolayn joogin. Waxaasoo dhan baad akhrisanaysaa. Casharka kalena kusii xigana waxay su-aalo qabtaan oo isweydiinaysaan. Casharka kalena fotoda sida loo sawiran gelinaya ka saddexaad waxaa kusoo gelin doonaa sida loo buuxinayo inagoo toos u bixinayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.